امتحانكي شهاديga ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiga fasalka 8aad iyo kan 4aad ee dugsiga sare ayaa si rasmi ah waxa uga bilowmay guud ahaan ba Somaliland qadar kaafi Muuse Cali ayaa faafaynta warkaasi nooga soo diray magaaladaasi Hargeysa 8:00 subaxnimo 7 minit iyo 30 ilbiriqsi saacadda geeska Afrikada bari markii ay saaka ahayd waxa guud ahaan ba Somaliland si rasmi ah uga bilaabay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalka 8aad ee hoose dhexe wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahin Habani Cabdullaahi Dheere oo u weheliyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax Daawud Galweyne iyo masuuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa soo kormeeray iskuulo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa kuwaasi oo ahaa kuwa waqtigaasi isku diyaarinayay u fadhiisiga imtixaanka shahaadiga ah oo saaka ka bilaabay dalka markuu kormeerku soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jira gudaha xafiiska imtixaanaadka kula hadlay wasiirka waxbarashada iyo gudoomiyaha imtixaanaadka waxayna ka hadleen habka iyo hannaanka ay ugu diyaar garoobeen iyo waliba tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah iyo qalab casri ah oo sanadkan ay ku soo kordhiyeen baaritaanka ardayda sidoo kale waxay mas'uuliyiintani taliyaha guud ee ciidanka booliska ka codsadeen inuu gacan bir ku soo qabto shakhsiyaad ay sheegeen inuu tafaful ku hayo habsami u socodka imtixaanka waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka markaa idin ku daro xalay magaaladu magaaliyan oo dhan dalka oo dhan gobolada oo dhan xalay waxa la wareejinayay 8 maado oo cajalad ku jira oo softikoobiya oo dalka oo dhan la isku wada diray oo lagu sheegayo ardayda inay tahay imtixaankii oo la hayo iyo kulka meel walbana munaafaq uu iska jooga ardayda yaryar waxa loogu sheegay intii imtixaan kii 2018 anagu aanu qaadnay xafiiska imtixaanaadku qaaday ayaa dib caruurtii ma taqaanaa loogu intii loogu reform gareeyo dib loo yar kalareeyay ayaa waxa la yidhi waxaan idin haynaa laakiin waxa bishard ayaa lagu yiri caruurta habeenka kow imtixaanku ayuu soo saara sanadkan nagu cusub oo runtii iyaduna lagu soo kordhisay wasiirku lagu soo kordhiyey qalab lagu baaray ardayda runtii oo ah loogu talagalay inaan lagula dagaalamo bahalkan moobilka la yidhaah haddii loo baahdo xiisadiiba mar lala gelayo iyo meeshii laga shikeeba ayaan runtii inta badan meelaha caasimadaha waaweyn hanuun waana kaaha qalabkaas ayaa sanadkan nagu soo kordhay waliba marka qalab ka sii casriyeysan baan u doonay laakiin taankii ayaa laga soo gaarsiin waay runtii wasiis mar la dalbay marka waxa weeye kan baa degdeg looga soo gaarsiiyey maadaama ballanqaad hore jiray haa waana super haa super iskaan baa lahaa haa waana wax weyn buu ka tarayaa runtii oo waxa weeye kolka karaaska xamxamtiisu bilaabato waa lala dhexgelayaa saaka marka waxaan u fadhinaa in imtixaankii bilowdo oo dalka oo dhan jamhuuriyadda Somaliland uu ka bilaabmay saaka 8:00 subaxnimo uu ka bilowday wuxuuna ka bilowday goobo dhan marka tira ahaan la isu geeyo goobo dhan 190 goobood ayuu ka bilowday oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi salaama macluumaadka beenta ee la saddex bariyey kaw ka sheekeeyey daawud waxaan codsanaynaa ciidamada ku shaqa la howlahaday in goobaha noocaasa gacanta lagu qabto iyo dadka waa ulama ay khasaare ay ku jiraan caruurta bay dhacayaan waalidkii bay dhacayaan lacag bay urursanayaan marka inaan innagu oo booliis leh ciidankii xuuraanka leh kii CID-da leh oo kii nabad sugidda leh in dhexdeeda khuraafaad lagu wareejiyo oo caruurta lacag laga qaato la ydhaha waxaan haynaa imtixaanaadka ceeb bay nagu tahay taliyaha guud ee booliska waxaan ka codsanaynaa inuu gacanta kusoo dhigo marka ku howlan tirada guud ee sanadkani u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayay tiradoodu dhan tahay 52,406 arday kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxayna mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu sheegeen inay ka badan yihiin ardaydii sanadkii hore u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah qadar kaafi TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa